hadda barbarkayga waxa fadhiya garyaqaan maxamed afiyare oo qareenka u doodayay wariye axmed qani jaama xirsi oo ah wariye ka howlgala magaalada hargeysa oo maanta maxkamadda gobolka murdoji waxay ku xukuntay hal sano oo xabsiya iyo hal milyan oo ganaaxa qareenka ayaanu wax ka weydiin doonaa xukunka ku dhacay wariyaha iyo qodobada ay maxkamaddu u cuskatay bismillaahi raxmaaniraxiim xamse iyo c b a baa u mahadnaqayaa runtii waa sidaad sheegtay aan ahaa qareenka qareenka axmed qani jaama xirsi maxkamaddu waxay kusoo eedeysay qodobada 215 xeerka ciqaabta guud iyo 283 qodobadaasoo mid ka hadlo inuu sameeyey dacayad qaranduusnima midna uu ka hadlay inuu faafiyey warar been abuura runtii anagu labadaa qodob waxaan u arkaynay inay ku yihiin caburin saxaafadda xorta dastuurka jamhuuriyadda soomaaliland qodobka 28aad ugu damaanad qaaday xoriyadooda aasaasiga iyo inaan la caburin karin qodobada ciqaabtooda ugu hooseysa waxaweye sanad ilaa 5 sano maxkamaddu waxay ku xukuntay sanad bay kaga xukuntay qodobkii kalena maxkamaddu 1 milyan oo ganaaxay kaga xukuntay saas ahayd markaa garyaqaan maxamed eedaha loo soo jeediyey wariye axmed qani oo wariye ka howlgala magaalada hargeysa macnaha eedahaasi loo soo jeediyey labada eedood haddii aynu kala qaadno oon eeda koowaad soo qaadanay ah qaran dumis muxuu qofku ku mutaysan karaa in lagu eedeeyo qaran dumisnimo maadaama uu yahay wallaahi taa maxkamaddana horti maxkamaddana waan ka hor cadaynay qof de posti facebook ku qoray weliba postigaasina xambaarsanaa shacabku waxay leeyihin madaxweyne iscasil dee kuma mudan kara qaran dumis marka qodobadii habkii loo isticmaalayay iyo wixii ismay waafaqsanayn eeda lagu soo eediyey waxaa laleeyahy uu galayna ismay waafaqsanayn maxkamaddana taa waan ka hor cadaynay dee qarandumisna ma noqon karo qof qoraal yar facebook kusoo qoray oo saxafiya iscasilaad in madaxweyne iscasil la yidhaahdaana de waa soo jeedinba oo waxaweye de wadooyinka sharciya madaxweyne kursiga kaga tago de iscasilaad waa ka mid marka waana soo jeedin hadduu iscasiliyay haddaanu iscasilaynba marka waxaas wax qarandumis lagu mudan kara anagu maanu arkayn imikana uma aragno maxkamaddana waan ka hor cadaynay runtii aad baan uga xumahay in maanta xukunka noocaas maxkamadda ka soo baxo qofku afkaartiisa maxaa uu ku cabiri karaa muxuuse sharcuga somaliland uu ka qabaa runtii sida qodobka 28aad dastuurka jamhuuriyadda somaliland uu qeexayo qofku fikirkiisa wuxuu ku cabiri karaa hadal qoraal gabay iyo si kasta oo dastuurka waafaqsan iyo xeerka marka axmed wuxuu kamid wuxuu isticmaalayay xoriyaadkiisa aasaasiga ee dastuurka damaanad qaaday runtii cidna kumuu gafin cidna xuquuqdeeda meel kagamu dhicin marka runtii runtii aad baan waxuna xuquqaa ku dhacay ma ka qaadateen rafcaan marka maanta mise idinmay suuragelineed rafcaan ka qaadataan xukunkaa ku dhacay runtii wuu noo banaayay rafcaanku oo muddo 3 sano gudaheeda wuu noo banaayay laakiin hadda waxaan isku dayi doonaa maadaama ay sanad ay tahay sanadkana xeerku noo geliyin loo iibin karo inaan bal isku dayna inaan u iibino marka arrinta anigi waxaan kala tashan doonaa qoyskiisii marka labadaa wadamidu baan mari doonaa inaan u iibino iyo inaan bil u qaadno marka laga yimaado xukunkaa ku dhacay iyo ganaaxaasi isugan maxkamadda gobolka murdojeex ay ku xukuntay wariye axmed qani jaama xirsi tallaabooyinka loo maray xadhigiisa maxaad kala socotaa sharciga ma waafaqsanaayeen totali sharciga ma waafaqsanayn markii koowaad qodobka 25aad dastuurka u xoranaya qofna lama qaban karo haddaan waaran of arrest loo haysan runtii waaran la-aan baa lagu xidhay taas dastuur jabin bay ahayd weliba waxay xidhay ciidanka leedaha ciidanka sirdoonka de ciidankaasna xeerkooda xeer number 59 haddii la eego de awood uma leyn wax xidhi karaan iyo xarumo wax lagu xidhayna samaystaanba marka runtii labada habba marka la eego waxa ku dhacday ninkaa xadhigiisa sharci daraa loo maray xaggaa tacaddi baa kaga dhacay markii dambena muddadii 48 saacadood ahayd dastuurka ogolaa maxkamad laguma horgeyn xarunta sirdoonka uu 3 shay ku jiray kadib baa si aydhida lagu soo rejiyey marka runtii totali wado sharciya looma maray xadhigiisa eheladooda markii ay kuu soo gudbinayeen xogta axmed maxay kuu sheegeen tacadiya ma la kulmay mise xadhigun buu la kulmay wallahi aniga lafteedaaba si aydhida dhowr jeer kusoo waraystay xarunta si aydhida runtii markii hore la qabtay si fiican loolama dhaqmin waa la hadaday waliba nima dharcada oo aan isugu garanayn adigu sidii qofka xaq u leeyahy in la tuso haddii xitaa ciidan yihiin inay aydhi kaadhadooda tusaan inay isu sheegaan indhahay ka xidheen gaadhay ku riteen runtii dee waxba uma waramin markii dambena adigu meelaan ficnaynnaba ku xidheen suu isagu sheegay moobilkiisii xoog ku fur bay yidhaahdeen adu waxyaaba badanoo isaguna hadidaad u arkay anaguna hadidaad u aragno
يعني حق لو قلنا هم بأخذ عي لكن مركز دميسي أدي دلوا سوري شيء رنتي سيف عم بالله رقمي يعني سوي سوق شجعنا قلنا كارك نينا واحد مركز دم كيس كيس على برابي بارسيس مدد وحري جيسو كحدنا يعني حرنت سي أدي ذي حرنت سردونكا مركز ليسكو ذا جيو إمسي عدد كودو لكتي إلا سدي صدنا شو أي مكان أنتوا نكاس بالحرية نغاسة مركز ليسكو ذا جيو أنت كيس كيس عدد ما حد فرينو دري سلامها من جاي أرنتهم كوش قذله ما دامو أو أتري تعديو إيه هنددات أيه ولكن ميوري أحمد قني مددي وكشري حرومها كل الدوان سردونكا إيه سي أي دي ده لبضه وحوي الدستور كنا تمرد سمال لا والدستور ديمقراطية والشعب كبقولك بتدبيس قاشن قعديين حريات كأساسية كفصحية حضنا وحكاك شغيني حر حكاك شغيني حر كعقاب تقولي هاك في عقابتها ورنتي الدستور كقضوب بدنا كم إذا كهري ماني أستاذ توان فيها فوق له وحيرك دوريدي كعوق سمستين وعند الديمقراطية اللي وترجل مركان رنتي وحين لو قد بنا ما قرأك تمرد سمال نوردن إلى نقول شقي ناس يسوا فتشان لهين دستور كنا يحيرك هوس فرعمية أدب دم هتصنت هاي كاس وحوها قريقان محمد أفيرة وآخرين كي ودودي وري أحمد قاني شام حرسي ومات محكمة قبل كم مرة دشة حيكون حكمت هالسنة وحرقة يجناح العقيد أردن هالمليون أنا قاحم سعيد إدلس عطيني سيدين بتكلم